Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in safarkiisa Kismaayo uu ku soo dhamaaday guul miradhal ku saleysan iyo isfaham si dhab ah dawladda federaalka iyo Jubaland u xoojinaya wada shaqeynta loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Kadib xaflad sugootina oo xalay Kismaayo loogu sameeyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayuu ugu horeyntii kaga mahadceliyay sida maamulka Jubaland iyo shacabka ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda ugu sareysa Jubaland, labada gole ee maamulka, saraakiisha ciidanka, duubabka dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubaland way ku mahadsan yihiin soo dhaweynta diiran oo aad nagu soo dhaweyseen aniga iyo waftigayga. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha aad soo dhaweyseen waxay la macno tahay idinkuu soo dhaweeyey madaxweynaha salaantii uu igu soo kiin dhiibana iga gudoomay. Halkan ma ahan dowlad kale ama dal kale, halkan waxaa jooga shacabkii Soomaaliyeed oo leh qabiil walba oo Soomaaliyeed oo ay isu keentay Soomaalinimo. Halkan waxaa yimid ra'iisul wasaarihiinni iyo wasiiradiinni iyo taliyayaashiinni oo ah idinka adeegayaashiinni. Waxaa idin yimid dad idinka idin shaqeeya oo shaqaale idiina. Waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in marti idiin timid, inaad u aragtaan inay idiin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay, xaqna aad u leedihiin inay idiin yimaadaan inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyay in ay dhammaatay kala aragti duwanaanshihii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland, isqabqabsiguna uu qayb ka yahay dowladnimada, taasi oo u baahan in wax layska weydiiyo. Waxa uu sheegay inay muuqato rajo ah in ay kor u socoto fahamka Soomaalinimada, isla xisaabtanka, iyo in markaasi ay dowladnimadu ay noqoto mid laga wada qayb qaato. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dhammaan qaybihii kala duwanaa ee uu la kulmay bulshada dhammaantood ay qabaan dareen ah halka Soomaaliya ay ku socoto muddada dhow. Halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelano wada hadal dheer, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga, aniga iyo isaga iyo taliyayaasha ciidamada ay la socday, aniga iyo isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada. Waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa kale oo ii suurto gashay inaan arko salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubaland iyo madaxda reer Jubaland iyo dad kale oo badan oo ka mid a bulshada, sidii uu sheegay ugaaskii halkan soo istaagay, waa isu ugaasaynay, waana dardaarannay, dardaarankiina waa sidaa. Sida uu sheegay madaxweyne Axmed, ama aad ka daranteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa daranteen inay wax hagaageen. Sida uu sheegay inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, xamarna wuu noogu imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego markii hore oo aan imid Kismaayo iyo markii haddaba, aniga iyo waftigayga waxaa naloo soo dhaweeyey si diiran. Waxaana rabaa inaan idiin sheego mar walba oo ay jirto mugdi ama dadka Soomaaliyeed ay dareemaan waxaa jira kala aragti duwanaansho, meel walba oo aan tago Soomaalinimadu way ka xoog badan tahay. Taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda Soomaaliyeed. Sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su'aalo waaweyn, sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo, sababta aad u aragtaan in cid walba oo Soomaaliyeed sidii gabadhii halkaas ka hadlaysay ay rabto in codkeeda la maqlo, waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada, waxaa kor soo kacaya fahamka Soomaalinimada. In
لايس قب قب صلو وقيد كمية الدولة نمنا مدحوينا جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبة أيا إسنا الشيغي إن لدميي تبشوين كي يوليبا مدمدوغي كدح جري دولة فدرالك يو جبلان إسلام مركان وقول كسو دماضي وضح ذا الذي أدحيي رئيس الوزارة حسن علي